Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee argagixisada Daacish ay ku lahayd Togo Miraale ee Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland oo sii wada howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta guulo muuqda ka gaadhay kadib markii maanta weerar culus ay ku ekeeyeen goobaha ay argagixisadu ku sugnaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay in ay ciidamadu maanta la wareegeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ah dhul aan wado lahayn oo ciidamadu ku lugeynayeen boqolaal kiiloomitir oo buuro iyo togag ah. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta howlgal ka sameeyay Togo Miraale iyo nawaaxigaas ayaa goobahaas ku laayay qaar ka mid ah saraakiisha Daacish oo ku dhuumaalaysanayay aaga Miraale, ayagoo ka saaray godadkii. Dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Puntland in labadii toddobaad ee u dambeeyay kooxdan argagixisada ay baacsanayeen ayagoo gaadiid ka dhigay dameero iyo awr ay u adeegsanayeen in alaabaha ku kala qaataan argagixisadu. Dhowaanna waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal laga duubay ciidanka Puntland oo qoryaha dhishiikaha ku rartay dameero, taasoo muujinaysa sida ciidamada Puntland ay uga go'an tahay inay god kasta uga daba galaan argagixisada Daacish. Tan iyo howlgalkii goobaad ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen Calmiskaad, gobolka Bari ee Puntland, waxay maalinba maalinka ka dambaysa soo hoynayaan guulo hor leh oo muuqda oo ay ka gaadhayaan ciribtirka argagixisada Daacish.